قابلته من رسالة صوماليا أفلندر رضنا يا كهل دون أهلكن كهل دون جيد كي غاب كل أسوة قاسمي حسن بوليس وصول أول مكريفون أغن قصة أفسن نسمعها دولة بنادر السيدة يا نوعين أنا هو آدي آد تغيرا يا آد جعل إن دقة بأقل ما رفتها deegaan nadaas ku nool maaratay in ay ka baxaan waa garanaysan waxyaalaha ilaacadaha naga soo gaarayo waxyaalaha maaratay maxaa la dhaa naga soo gaarayo meelaha lagu xiriiro oo dhan waxyaalaha naga soo gaarayo xaqiiqdii mararka qaarkood waxa waaye warka in la yidhaahdaayo soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxu wuxuu ku dhacaa meel dhow laakiin dhawaqa ama erayada lagu dhawaaqaayo waxay ku dhacaan meel dheer makaraali noqonayno ma uu dulqaadanayno in 18 gobol ee soomaaliya 7 gobol oo ka mid ah in ay xuquuqdooda u hor istaagaan dowladda dhexe ee soomaaliya ee la yidhaahdo banaadir state wax xuquuqa ma laha ma dhici karta taas mana uu dulqaadanayno dadweynaha sharafta leh xafladan waxaan u joognaa hadasha lagu taageeraya dhismaha maamulka ee banaadir state ee soomaaliya waxaan iminka mikrofoon ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga xaqdoonka banaadir state mudane dr xuseen cali nuur banaadir state waa maamul annaga aan doonayno inaan dhisano oo aana cidna u daba fadhiisanayni waxaanu doonaynaa maamul madax bannaan oo noo gaar ah oo aan kula shaqayno dowladda federaalka ee soomaaliya annaga mucaarad iyo maxaafid shaqo kuma lihin haba yaraatee ciddii mucaarada aydan u taallaa ciddii maxaafidan aydan u taallaa annagu waxaanu doonaynaa inaan dhisano maamulkeenna cidna ummadda u fadhiisanayno xaq baan u leenahay shuruucdaa noo oqol international shuruucda internationalka noo oqol waana dhisanaynaa haddii aad la yidhaahdo dalkeenna wuxuu soo maray marxalad kala gegesan sidaad la socotiin kacaan buu soo maray dagaallo sukeeya ayuu soo maray maantana wuxuu marayaa federaal sidaad la socotiin federaalka wuxuu ku dhismay qabiil buu ku dhismay markaa soomaalida waxay u degan tahay qabaail bay u kala degan tahay federaalkii marka wuxuu ku dhismay qabiil buu ku dhismay gobol kasta qabiil baa degan soomaalida sidaa darteed federaalku wuxuu noqday federaal qabiil ku dhisan ma inkiri karno in maanta dowladda soomaaliya ay qabiil ku dhisan tahay waxaa la yidhaahdaa dowladda qabiilka ku dhisan international communityga loo yidhaahdaa ama international clan-based government yaa loo yidhaahdaa baarlamaanka waa la socotin qabiil baa lagu soo doortay xukuumadda waa la socotin qabiil baa lagu soo doortay 4.5/5 laakiin dadka degan gobolka banaadir way ka maqan yihiin totally oo looma ogolaanba inay wax doortaan looma ogolaan golaha xukuumadda kuma jiraan golaha baarlamaankana kuma jiraan sidaa darteed xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan iyo u diidan oo diidi karo waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo arrin aada xasaasi u ah oo ah wasiirka dastuurka oo maalmahan ku kacaya arrimo aada iyo aada u foolxun runtii waxaa la socotin ayaa dhaweyta inuu isugu yeeray guddoomiyaasha gobollada wuxuu u tagay guddoomiye taabin wuxuu isugu yeeray guddoomiyaha gobollada wuxuu weydiiyey maxaanu ka yeelaynaa banaadir aaway odayaashii aaway waxgaradkii aaway siyaasiyiintii aaway duubabkii aaway dadkii talada ka go'deen la tasho lahaa xaggee bay qabteen muxuu ugu tegi waaye ugu yeeri waaye ula tasho waaye hadduu yahay nin daacad ka ah arrinta gobolka banaadir guddoomiye gobol oo taabid oo soo magacaabay guddoomiye taabid oo soo magacaabay in lagala tashto maanta 5 milyan masiirkooda dadkii xamar degan waxaa lagu tilmaamaa 3-4 milyan lagu tilmaamaa markay guddoomiyaashii degmooyinka lagala tashto see ka yeelaynaa dadkii ahalka u ahaa ama talada ay ka go'an tahay ay ka maqan yihiin
تاسم حلو أركتين مع دلبة وركتين مطلوب بقى وركتين مدم بقى وركتين حلو أركتين إكساكتي الوقت قدرهون وقر دهون أي شعب قدقن قبل كبرات الوقر دهون أي وآيه دي أولا جنسيني حقوق دولي أولا روائن من إلا لمسيره تاسينا ووحا دعين إلى الأقلان أما أن يلو أما أن أقلان وحصور قلمان قبل كبنادي هو قبل ككالية المولتي كالجرار كالي كنوليهين قبائلة كالي كتسان إيتات كالي كتسان كنوليهين شنتا مليون كتكت اسمو قبيلة ما هر شغل اسم مرهاني وميبوكين قبل ذلك القبيلة كارا يقولون لكن قبل كبنادي هو حكونا والدات كالي كتسان كنول تبكى سيو حيث ما نمانتو إلي سميستان مامد يوضيهين أي أيها الصوت دورتين فلحوينا أيها الصوت دورتين ستكا ولا ذكر وحالة سعوتين وقتين نمانتا وحالو قيبيين تضبط الدرس أه وولا رأي الله قيبيين تضبط مدحوينا أيها ليه مدحوينا كستعيد القولية مدحوينا كستقرأ وزير قولية مدحوينا كستقرأ حديبار قولية مدحوينا كستأسكر قولية وارديشو تولدت الدكان حمر مركب وحي أم وغطى مع القولات بأم وغطى وايو أمر كإيسو ساران مرتاف الله وغطى قطول حمر مرتاف سيادت هيك ومع القولات وانا السابحة إكتبت ديه من الإسلام تولدت ذلك سيئة الدرسة مجالات الوقت وحلو لك نوضع على أدنك فنكا فرنينتا يعني بكبور جنيا مغري فنكا شعب الصومالي يقول كبنادر ده كدرين كميتين ها
haddii aadan xaqoodii dastuurka ahaa marka aadan u istaagin ee aadan xaqoodii siinay waxay noqonaysaa inaad duminayso ama aad jabinayso qodob ka mid a dastuurka qaranka. Iminkana waxaan mikrofoon ku soo dhawaynayaa mudane maxamed muuse oo ladan u hadli doona. Maxamed muuse, qiimaha iyo qaayaha dowlad balaabtan state oo dhisayo oo socota oo diyaar garowday oo aan cidna loo daba fariisanay oo aan cidna la weydiinayn oo dowladda la sheegayo iyo aan mid u baahnayn soomaaliya way kala baxday. Reer Muqdisho wax badan bay lahayeen soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato, kuwa Itoobiyaan raaca, kuwa Kenyaan raaca, kuwa walba meel bay xaalxaalatay. Soomaalinimada waxa ku dhegana calankaas buluugga dadka haystay waxay ahaayeen markii ay ku daaleen war soomaaliya ha noolaato, war soomaaliya mid ha noqoto, way ku daaleen oo balaayoonana loo soo kaxaystay oo kuwii gumaysiga ku jiray oo annaga dadkayaga ku dhintay in la xoreeyo ay dib dhulkeena intay u yimaadeen dhulkii hortaa ayaga laga biiri jiray ay ku dhibaateeyeen. Annagu dowladdan hadda la sheegayna loohoos fariisan maayo, lana weydiin maayo. Waxa adigu aad iska leedahay ninkii aad ku sooraysay haddaad weydiiso gobol buu ku lahaa samayso. Dadkaani meeshan waxay u yimaadeen inay dadka xoolooda cunaan. Nimanka ka yimid dhulka maamulada la sheegayo oo hoteelada jifa waxay cunayaan dadkan masaakiinta qoryaha iyo caanaha keena oo suuqa ku galaya cashuurtoodii bay hoteel ku jifaan cunayaan. That's not fair. Iminkana waxaa mikrofoon ku soo dhaweynayaa Professor Maxamuud Gacmi. Waa meel fiican oo maraysa, laakiin anigu waxaan doonayaa xooga inaan ku fiiriyo dhinaca sharciga madalkan meesha isugu yimi iyo waxay weydiisanayaan dad isqaylinaya oo fooga warmiya mise xuquuqa ay leeyihiin ay weydiisanayaan, xuquuqa ay leeyihiin ay weydiisanayaan, sharcigaana dhigaya dastuurka ayaa u ogol inay mustaqbalkooda ka tariyaan. Waxaanu sheegayaa dadkan dijooga iyo intii maaqan oo na maqlayso ama na arkayso, waxaan maaragtay dadka u sheegayaa dadka meesha joogo inay xaq leeyihiin inay aayahooda ka tariyaan. Muqdisho waxaa degan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka, taasu keeni mayso sababna looma dhigi karo in dadkan ay xuquuqdooda waayeen. Maxaa jira muwaadiniin waaye waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuq siyaasadeed oo la mid ah xuquuqda ay leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaali ah meel kasta ay joogaan. Dowladda dhexaa amar degan keligiis xuquuqdooda kuma wayn karaan. Haddaba dadkan dad weerar ku ah ama mucaarad ku ah dowladda dhexe ma aha, waxaa weeye muwaadiniin weydiisanayo xuquuqdooda dastuuriga. Haddii laga ogolaado waa fiican tahay, haddii kale oo ah dowladdu qaybta ay ku leedahay si ay dadkan xuquuqdooda ku helaan ay dowladdu qaybteeda ka soo bixi weydo iyaga dadkan xaq u leeyihiin xuquuqdooda inay raadsadaan. Maamul goboleed mase dowlad goboleed in la dhiso dastuurka shuruudu ku xireeya, shuruudu ku xireeyo dadkaan ma buuxiyeen mase ma buuxiyeen shuruudaha idiin sheegaya marka inaad buuxiseen si aad u fahamkaan oo waxbayna kaga maqneen. Marka horeyso in la helo aqlabiyad isku raacsan inay maamul goboleedkaas samaystaan. Tan labaad, in maaragtay dowlad goboleedkaas la dhisaayo danta qaranka aysan ka soo horjeedin
tan saddexaad oo ah in maalmooda dowladdaas la dhisaayo ay waxba u dhimaynin ama aysan ka soo horjeedin midnimada qaranka. Saddexdaasna mid haba yahaatee maanta cudurdaar looga dhigi karo dadkan inay waayaan xuquuqdooda ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay xaq buux u leeyihiin inay helaan maamul goboleed. Ma dhihi karo dastuurkana ma sheegaayo, ninkii sheegana waa ku qaldan yahay. Hebel baa wax idiin sameynaa in layihahdo hebel wax ku samayn maayo. Dadkan dad la sasabi kar maaha, dad meel loo sheegi kar maaha. Inta ay Soomaali fahamtay fahmaya, qofka dastuurku wuxuu leeyahay aqlabiyada ayaa go'aansanayso dadka deegaanka iyagaa go'aansanaya. Annaga ka hadli mayno dadka deegaanka leeyihiin. Dadka deegaanka se lagu noqdaa sharciga soo bixi doono. Faysa Boolay wada safaraan soo galay Birmingham aan ka imid. Waxaana uga imid waxay tahay cayaar uma imaan, aroosna uma imaan, dagaalna uma imaan. Waxaan u imid inaan xaqayga ka hadlo oo si nabada iyo sharaf aan ku raadsado. Marka waxaan leeyahay dowladda farmaajo, farmaajo waa nin banaadir ku dhashay. Banaadir waxaan leeyahay farmaajo waa xaqa banaadir uu ku qabanin. Dadka reer banaadir xaqooda waa inay helaan. Wax kale annaga ma dhahayno, kama soo horjeedna dowladdeenna sharafta badan, kama soo horjeedna dowladdeenna magaca leh. Laakiin waxaan leenahay annaga xaqeenna gobollada kale siday xaqooda u heleen aan helno. Waa intaas waxaan u taagannaa. Midna niyadda ha gashato dowladda inaan ka jiifanayna iyo u malayna inaan qayqaylinoon hurdayna iyo u malayna. Meel kasto meeshay tagto aniga waxaan ka soo jeedaa qof reer banaadira. Waxaa maseeraada idilay, maseer aa idilay, wuxuu maseer ii dilay. Dadkii goboladooda dhan goboladooda way haystaan, xaqooda way helaan. Aniga taydiyaa la rabaa in layla dhino, layga hor joogsada, laygala maamulo, layga dhaxo. War ila dhimaan ku leeyahay, ila seexo, ila dhun, ila qaybso, waxba kuuma diidana. Awalba annaga martidaan soo dhawaynayna, bunkaa u dubayna, cambuuladaan siinayna, yaa wax aan diidanayn ma jirto. Bahal jamaac Cali Boolay aad baa mahadsan tahay. Waxaan imika magarafoon kusoo dhawaynayaa Professor Morocco. Idinku hadda maanta dhabarkiina wuxuu ku wareegsanaya dowladdu haddii ay ku wareegsanayo dastuurku wuxuu leeyahay laba sano ay dowladdu meel gaarsiin gobollada sii xukumi kartaa. Laba sano waagi xukuumaddii maxaa la yidhaahdaa Shariif ilaa hadda imisa sanaa la jooga. Marka weli waa soo soconaa aan leenihin. Saas daraaddeed anigu waa iska daayay, waa hadli jiray, waa ogtihiin laba arrimoodana suuqa ku jirta reer banaadiro. Runtaan idiin sheegaya labada arrimood waxay tahay waxaa la yidhi mid walba jeebka loo buuxiyaa asoo wuxuu sheegi rabay iska qaafa. Haddaad wax qaadanaysiin oo inta tagtiin wax qaadan doontiin iska dhaafa. Tan labaad iyaduna been inay tahay runta allah kale og anoo walaal imaan been sheega marab, laakiin wixii suuqa yaraan idiin sheegaya sixroorayaal meel ku xeraysanaa jira oo dadkaa ku sixray. Marka sidaas daraaddeed maba hadli karaan, warkaasuna waa jira. Anu xamaraan ka imid intiinaan in ka badan oo 1500 gaaraysa asitbaalaska isugu timid sida hadda u booteynaysiinay u booteynaya nisa ninka haystana uu kasoo qayb gala asoo handadaya warkaynu gaara wa ugala, laakiin qofna kama baqaanu. Waxaa la yidhi maantay arrintu bes waa dhaqaaqday, wax sheegaa kadib ma arkay waxaas taabaha ay haddaad xamar tagtiin way idin taabanayaan. Laba mid yeela ama dadkii halgami jiray oo la aqoon jira nabada erega mucaarad ma nihin. Kelmadda ana iska ilaawa mucaarad ma aha ceeb,
dowlad hididna ma aha waa dad sida wuxu socdaan aanay la fiicnayn sida wuxu socdaan meel la fiican tahay marka maxaad u leedahay mucaaramadii mucaaramada kaas maxay tahay mucaaramada macnaheeda dowladdayna waa rabnaa maxay tahay waxaas dowladda haddii waxaan ay samaynayso ma rabno waxaan rabnaa inay xaqaso شكرا يا مولاي عبد الرحمن حيلبان عبد الرحمن او عبد الرحمن او مدرس اسلام برلمان هو رئيس صوماليا يكمل الجرح كامل. من يقول برازيليا فقومضا فرد قبلاتك بنادي. وحنا بقى انا مش شايفه ضدك ان بوغير ويكوري كويس سكاشن في طريق هذا الصومالي في جدتي. مقالة رئيس حدا سعودي عام كور laba doorasho dhacday oo lagu dooranayay xildhibaano soomaaliyeed kees ila kees soomaaliya waxaa la socotiin inta aan la socdaa ka hadlaya intaan la socdaa aanu sheegayaa magaalada muqdisho ninka xildhibaan ka soo galaya waxaa looga baahnaa inuu helo konton kun oo cod halka magaalooyinka qaarkood looga baahnay shan kun oo cod oo keliya heerkaas uu soomaaliya ku sheegay soomaaliya على سعودة الدستور حد يجي له ويقاك يكهره وحقوصه بالعامي لح كبر ستين كبر إلى ستين توب كبر ما أنت ما أنت شو عمر إيسا برتلا بوكم يا عمر إيسا بالحقيقة كبر كبنادر وكبر كتير سن ستين توب كبر الصومال كتير سن ما اللي يكير كبر لكن واحد كيسا ولا كيسا ليش sababta ugu dhaa maxay tahay kobo waaweyn oo buundo qofkii lagula istaago
أسأل لها وياك عيون يا وقت حقين عندك استأجتو وحيلا متهاي أريد أهبي ماني شعر فرت كده كريم أو كبابون الأولي استأجى إيه استأجى ما هذا سفير أبو تري حرام هذا ماذا يبيع وحنا بعملك ومن الصومالية من السنة تي في كذا في السنة oo isuu rigi weysaa wani meesha ka soo qayb galay oo kamida dadka deegaanka markii hore inay u dirayaan dadka ka soo shaqeeyay arimahan oo xawada raadinaya markii la waarnay in ka qayb qaataan oo soo noqonaya dadka abshar xawale sida sharaf tale oo aan soo qayb galay munaasabada sharaf tale ee lagu yeelayo gobolka Banaadir Banaadir state هذا دبسوا مغلوق وعن كهرو بنادر ستيل وحا كنو مركبو يراتو سدح مليون إيا بر سدح داس مليون إيا بركاس عن شروط طلقة قادو سد دارتي ومقشو شابك وحي كشاكالي ميانا دا مقدشة وحيالي لغا قبلها وضروري بها وكنتربيوشن كاها وعطي تاين جد وابسو هذا يتعي السمتيشن اللي واصلوا بيوم هذا يتعي قيد الله تلاله وحق الله وحي دقل إلا هاله وهم قالوا هذا عاصفات كنا قاله جيب كيدا ما صورش وحق الله سعطان صومالي يمرك الكالبوضي قولك استغل وحي الله بحدي عالم بيسوطت دكاديه صوماليا يا إربردي صوماليا وحق هستا قبله وحق الله وحي إليه أو بربطي وكسوا بحنا دولوك دا حمصة وقالا أيها الجمهور أقول أيها المشاريع كذا بصوب صلاة أيها الرومر كذا بصوب صلاة أيها وح الله وحدت كذا أما إسبتال عنا قطع أما إلى عنا قطع دي فلما تقول الجودة بصوب صلاة جوال كبراند نصيب ترى ده كله على وح الله مالك عطى الله أساس إلى هذا أنت كان عيسى وح الله وحي كسر بحاي بكنيسة يا بوردي يا بقاليسة إنه صحبه أنا عمرك عاوه كان وحنا كأنه وحلي دولة هلا قالها دولة الله عندنا نحن حقوق بعضه لأن هاي كثير وشيرين أبو كاتياشة يحكم عن كل شيء وحوي النور حقوق حنقول لأن هاي دستورية إن أمام كان بيصنعه أو عدالة هو بيصنعه أو مرايد أيسك أركان ده كقول كبرات بيجر وقل سير على الأمور الغلط أمشي بحديث كان مرفون كسرويني يا مدن يا عبد الله عسير وكين بريستول أنا هنا وحنا واحد يا حكة دقك وضد الغمادية ونوبه هنا وحنا نحن كسر عليه أنت هنا دي بدك جوكت أنا وكيل كا لا أنا هلا وحمر جو هنا يوكع عن قرر أنا بوسيا هنا عندي سنة بنات الستي والصومالي ورنيك الرجع وإله أفر أهنسي وأنا إلى هدف أمسني من هذه الأغراض واحد الحمد لله دين إلهي واسية له دائما إلهي واسية سدع دغال يدون هذه الديار لنا ناس منين ما كان دغال عم ديار مني ولا ديار وحي أنا أنا رنو أنا قاس ما يسن كرني دغال واحد سماه لندن أكبر لاو إلا ينيرون إلا يحمر ديار نونه وانا سعنا نك على ينك دوما يوسي وطلع عيل جاب وسعنا وانا تغينا وانا تغينا إن شاء الله بنادر استيق الصومالي هنا مرة ودهو أو مش أو حمد جبنا بنادر استيق نحو هاي تاجر دني وحاول صو دافر وحاول صو دافر المجال بريستو أنا قال له حواي وده فكي حاجة وصلنا بيمشى أنا ما أنت لندن وحنا مقبلنا وحواي تاجر دي وتاجر سنة وأنا راح سنة بنات الستيد وين سنة هاي دستور كذي شغل ده دين وانا سمعي ده خصوصا ده علينا هم بلي على يا هاي بنات الستيد ده تكون نشنا هم بلي على يا ما أنت دول قبلت كودي والله نسي وانا خصوصا بتاع دولة فدرال كنا كوبي ولا في الشلمة وحان ليا كوا وحان أبدجا يا دولة الفرماجو إن إسك إلى ريان إن فريق ليان بنادر ستين بنادر ستين ضد حوج الهاتس كله
خبيلو بدن اسكو دغا اسكاله ددك بنادر عليه حتى اسكو ديان اني فرغلي كو سميان تاسا ددغا دولت فرماج حسي لا لا انا ارتا كرد جوگو مقدسو مرتد آگاهان مرتد آگاهان وقتی وعوی دادکی گوبلده کلاه تولید کرده گوبل میکتگه وعوی مرکه مرتد آگاهان گوبل کودی همه مشان عیو عیس نورتان عیو وعوی معمول کود حسم استان وقتی دولت داد خانه وعلیه این دیگه شرفتی رو حیم خود ارتا داد کرد دلی تشکیل کردی علیه نیو dagaalayna naga samaysan aniga dawladda ee doorashada samaysan dawladda gobolada samaysan ee dunku ee wixii kala nabad gelyo dadka ka baahan yahay kaliya aad ka helo waxaan walaalayn loo fududeeyay hadii ay dhacdo wixii hore oo aan ognahay dunku aad ogtihiin kuwii ka horreeyay oo tagen oo ay sabay jireen waxa jira doonto waxaas waa ka ilbaxnay waxaas waa ka gudubnay hadda dhisoodkii waa dhamaaday magaaladan xaafadaha adarkaas ma tabad qabad ka dirimo oo magaalada Muqdisho dadkoodii way tashteen ayagoona dagaalamay oo la booqay waxaan moodaynaa in insha Allah taala ay xaqooda heli doonaan idinkuna waxa sharafta iyo karaamada aad ku raadoontiin hadaa tii dawladda dhexe inaad waxa la wixii markaas nabadgelyo aan digaga baahan yahay oo tashkiilada aad ugu hirisiin arrintan ay si fudud u taqaanaa ay wabi noqoto كم قصرونا يا مدونة محمد حسن أفرح ونذي الشيء صلاماريه وحيكم أمارة هو وربا شير الكيس التوقع سيدين يطلون قوال بانكات يصنع إلا يقوال الله كان سمعران أنه لا كايجي أمانك موت كتيرو إما قبل صلابة إيا كل مدعا تبحى كروح رأي نقصه دبا قبيل سيد الله شاكي وإياك إنه شاكي والإسان كرا دولتنا مرتبه وقال نقوم منه دولته والدولته يدي هداي في عمتاي والدولته يدي هداي حماته دولته يدي ما دولتنا مرتبه إيرانيا هداي كبرنيته والحمد لله هذا كمان يجي منا دوا ولا ولا هاي كمان هذا دولة في عن إلى ما غطي ما كل تقولنا إلى من أي تبرينا قرتي ما ينقو هذا نقو إذان ها هذا نقو إذان وحاني كفر إلى الله لأن عنوتي ما كل دولة ما مدرس مدرسية وين الكرسانة يا المريئة مصايا لحقها لصيدها وعلى مصايا
Say something.